waxa la qofka ku leeystiin hadda afrad ay ku noqonaysid hore la ogalaa dhilaan ay waxba kala labeenna taa waya saafi ka war hadii mid saddexaad ay maato yaa mid afrad bilataano alfana socdaal ayaa guursaday waliba haaskiisii labaad ugu horeen waxa la yahay hambalyo muqaalkaana muqaal caadi ah oo soo duwa jaclay laakiin arimo jira awgud waa muqaal degdeg ah marka ina islaab ku wufsiyo ayaa go'aansaday marka alfana socdaal kaftan kaftan ma joogto waxa leena walaalkeen hambalyo ayaa leenahay een qofka markuu guursado waa inuu hambalyeysaa waliba sidniyad ah ina ugu hambalyeysaa hadaba alfana socdaal marka waa uu guursaday waliba haaskiisii labaad aroos kale iska arag ah ayay dhigteen dabcan waa wada daawadoona muqaalada laakiin qof walba ka codsanaya inuu socdaal uu soo dhaho hambalyo hambalyo guriga dhismay guri markuu dhismo waxaa fiican in lagu farxo marba haduu guri dhismo in loo hambalyeeyo uu waayo marka socdaal xilliga dadka qoslinaya maahane maanta waa nin xaasila waliba laba xaas waa laba xaas hal xaas maa odayga labu ka ciyaaraya an muumalay jirin socdaal inuu xaasila yahay horto singla moodi jiray laakiin ninka hore xaas u lahaayo tan waa tii labaad marka si niyad ah waxaa u leeyahay hambalyo waxay la daawatiin hal iyo laba muqaaladii laga soo qabtay arooskiisa oo xalay muqdisho ka dhacay inkastoo aroos dhameystiran oo sanay maxalli aroos kale tu weyn ayaa la qabqaabinaya warka nabadoonka youtube ka diyaarahay aniga imaamada kugu tuurisaa hambalyo ku leeyahay bal muqaalada hal iyo laba ila daawada ka hor inta u gudagali muqaalada waxaa kaa codsanaya data qof nagu cusub inaad nagu soo biirto oo subscribe noo saad sidoo kale muuqaalkan aad noo likeas qof walba muuqaalka daawada ka saaro daawasho wanaagsan waxa la qofka ku leeystiin hadda afrad ay ku noqonaysid hore la ogalaa dhilaan ay waxba kala labeenna taa waya saafi ka war hadii mid saddexaad ay maato yaa mid afrad bilataano weesaade daawadayaal halkaan waa magaalada muqdisho nawaaxiga isgoyska banaadir si gaar ah timajaraha caanka ah ee 6G oo inta badan dadka baraha bulshada caanka ka ah iyo fanaaniinta magaalada muqdisho qaarkood ay timaha ka jirtaan haddaba halkan waxaa ku jira qof aad wada taqaanaan oo caruus ah weliba aroos kala duwane waa fanaan ka mid a fanaaniinta muqdisho oo aroosaya xaaskiisa labaad haddaba waa kuma ina keena haddii aad horey u ogeed cawaale aadan ama alfanaan xariir in ay guursadeen xaasaskooda labaad maanta mid ka mid ah fanaaniinta magaalada muqdisho ayaa xaaskii labaad guursanaya waa kuma sharmaarke laga yaabay intiina badan inaadan u garanaynin sharmaarke laakiin aad u garanaysaan alfanaan socdaal socdaal inkastoo hoole ay ku socoto aruus wanaagsan aye ma xaaski labaad guursanaysaa maasha allah hambalyo arooskiini goorma u dhacaya arooska waa caawa maasha allah inte lagu qabanay maka xaflada muqdisho okay dumeeshin ma baran karnaa mase arki karnaa haa waan idin geenayaaba ayaduna sida hadda aniga hoosha aan ugu jiro ayaa hoosha ugu jirtaa make upka iyo hoosha ugu jirtaaba waaya okay waxaan tugi doonaa saloonka lagu qurxinayo dumeeshi kadibna munaasabadda xafladda caruuska xaaska labaad ee alfanaan socdaal waa hagaag daawadayaal ugu dambeyn waxaan soo gaarnay siloonka mumtaaz beauty silon oo markaasi dubaashideen lagu diyaarinayo xaaska labaad ee alfanaan socdaal waan u imaan doonaa marka hore waxaan rabaa socdaal dumeeshi in aniga iyo daawadayaashaba aad na barto soo dhowo cabaas aad diyaad aad u maadsantaa boqolkiiba boqol sida aad i weydiisay gabadhan waa dumaashidiin dhowaan ayaana noo suurto gashay in aan ku guulaysano in aan ka mir dhalino wixii aan waayahan soo jiitin daalaa dhaciin maana maasha allah waxaa la yihahdaa gabadhan saafi ayaa la yihahdaa saafi quuxa dhahaa waa fanaanad dhammaystiran dhanka fankan waxay kaga jirtaa kaalmaha dhece marka hambalyo waxaan kugu hambalyanaya inaad tahay caruus xaaska labaad ee alfanaan socdaal bal marka hore arooskan bal sida u aragtaa maanta waa ku faraxsanaa aroosaa ku faraxsanaa inkasoo dhibeynaya maadaama tiin soo taafiyin
maanta xaaskiisa labaad ahay wax dhibna ma jiro wax dhibna kuma qabi maadaama aa fanka aa ka mid nahay hadartan inaa sasid qaabtan qaabnu diyaar oo ah okay inta badan gabdhuhu nin xaas le ma jecle adigu maxaa kugu dhiirageli walaa qofka wuxuu rabo leeba mihimaan inuu xaas qabo inuu sa qabin qofka wuxuu asaga ku talagala iyo wuxuu aaminsan yahay leeba bal xiriirkiina iyo noloshiina iyo galgacaylkiina iyo soo kusoo bilowday bal waxay qofa naga siin walaa hadda in mudda aado waa isla socono laakin hadeerta musoo gabagaboodo saada arkaysidba fanaaniin badan ama ragga ama gabdhaha ayaan ogoleen in xaas labaad la sameeyo siinta badan gabdhaha kuwaas maxaad farin oo leedahay xaaladu waa caadi maa leedahay walaa waxaa leeda qofka ku heystiin hataa afradaa ku noqonaysid hore le ugalaa dhilaan waxbaa kale laba inaa taa waya saafi ka waran haddii mid saddexaad ay imaado yaa mid afraad bilata ana oweesaade arooska ragi dhisa oweesaade maasha allah muku guusada ana heesu qaasa ana oweesaa maanta yaa laga dhisaa waya halkeena le socdaal waxaan rabaa xaaskii hore arooskii misii horegtaa maasha allah boqolkiiba boqol haddeesan ku qanacsanay oo macnaha halkan maba soo fadhiisteenba marka marka waxaa leedahay fanaankii labeystay ee muqdisho jooga aniga fanaaniinta kalena waxaan ugu baaqayaa xaasaska inay badiyaan maxaa yeelay xaasaska markii la badiyo waxaa imaanaya kheyr aada u fara badan waxaa imaanayo firiji aada u fara badan risaaqadu way badanaysaa waxyaaba kasta way badanayaan marka waxaan leeyahay fanaaniinta xaasaska ha badiyaano si dadka dhan macnaha ay u noqdaan kuwo kaamilma socdaal iyo saafi noloshiina iyo guurkiina mustaqbalkiina quruxda badan aan idinkuugu hambalyeynayaa saddexaad iyo afraadna waa idinka rajaynaynaa sida saafi bay kugu dhiirigelisay waaya daawadayaal xafladda aruuska saacado kadib ayay hotel ka mida hoteelada caasimada ku yaala ka bilaaban doontaa marka maadaama howl badan ay u taalo fanaanka iyo fanaananda amaba lamaanahan nolosha ku midoobay ahna nolol runtii dadka u malaynaayo socdaal in arooskiisa koowaad uu yahay maaha waa arooskiisii labaad waay waa xaaskii labaad micnaha uu la aqli galayo hore ayuu u ahaay bo nin leh caruur iyo xaas tanna waa tii labaad hambalyaa ku leynahay socdaal iyo qof walbao guursatay markii haloo soo hambaliyay socdaal dabcan waa nin si mucjiso ah fan kusoo galay muuqaal caadi ayaa ka sameeyay ayuu u qalmi laakiin waxaway degdeg buu ahaa anigna magaalada iskaga socday isna habkaa soo qabsaday dhacdhacdhac xitaa muuqaalkaanoo magaalada jooga soo dhigi rabaa gudaha gurigay kuma soo dhigi rabi marka muhiimadda waa qalbiga qalbi ayaa kaaga soo hambalyeynaa saaxib hambalyaa ku leeyahay hore usocaa ku leeyahay dabcan dhidhil maa nin laba xaasle ah laba xaasle labada laga ciyaaraya halka kuwa daawanayaan ogaay ay taagayin allow hal xabale noosaha marka socdaal qof walbo ha usoo hambalyeeyo ku dhigis ma leh ka fuqid mooye waanada lebal marka isaga iyo lowd maashideen